السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحا سلام يا دمان أمد الصومالة ميل والبيئة الدنيا دك جوكتو اسبيش اللي دادك الرئي مقدشو وحا ربا دادك الرئي مقدش عاو وانا درين كيغ لقيب صدق دادك الرئي مقدشو وحا اكتهين اول ما انت قاد اندها كدبولتين وح بضم انت سنا عدو سميني سين انا تربتين دولد نمدا داد نمدا ديرس نمدا ولالت نمدا اهل نمدا انت سو قاد رجيني سين نسوم عدس كسور نواتو انت سيا مامل قبل بنادر كجير انت سيا مدحوين سو مراي مهلين عافمات مهلين حقوق مهلين معمول إذين قارة مهلين مانتا اسبتال عاد اتكتان عافمات او فري ما هذين هلين مانتا اسبتال او تكتان او احبرش عاد كتو لما يستطان هوايا والبق وحيكو نوشها ايضو طروفيسان اني عم قيد اسكول لعاك نختر عافمات انتاس اوردن اي محي هتاي اي كلو نولاتو انتاس او ام سنان تدادك سوى ماليات اني سكوسو دوادان ايضو ska inda tiras in maanta la kala fogaado inay hadasho darted saadarted maanta markii maqaamka gobolka banaadir lagu dhawaaqay ee gobolka banaadir maqaamkeeda uu ka hadlay gudoomiye taabid macnaheeda ma aha in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay kulli faaqaan inay dhahaan maamulka gobolka banaadir qalad ayuu galay qaladkaas oo ah wuxuu gudbinaya amba uu dhiibaya sharci darro dhulka gobolka banaadir ee dawladda leedahay dulka banaadir amba dawladda meesha ay leedahay dawladda anaga ayaa ka dhalanay dawladda anaga ah Soomaali anaga ah wax walba anaga ah dawladda anaga horta xuquuqdeena meel ma ku ogtahay xaqeen anaga mana sisa miska keen hormarisay ma aragtay wasiir wax barasho ee soo raadinay anaga dadnimadeena iyo rajadeena ka fikiray ma aragtay ma aragtay wasiir arimo gudo oo hooyo guriyood intooda ka wardoonay ma aragtay hooyo kasta ayadoo ku feeso oo rafaadeyso oo shil ka hesho maanta cunugaaga wax barashada ku gaardheeso oo waxa kula sii nool yahay qarax iyo rafaad ولايها وضوء عمر سكول كيس حلو سكول كهذا حتى أصل أولين ما وآذوا وضد وحرن درتت الدولة وحرن تاع دولة تاس مسك حل صار تعيرة طلبات دول كدولة ما رم عظم يع إفرد مركل كين رب إنه أم سو معصو يقف إلا معارضة مركل ربو أم يقف اللي بدل الربو ما هو حال كينا إن جوا على سود الجنا وحاس الدولة الصومالية ذي أنا قام يديكي اللي نطار ريم وقدشناها هذا دولة دنيا ورديها إذا ورديها تاتهين qaladaad badan aan wada kala halka sano ay dawladda jirto inta ay dhacday anaga ognahay oona ku dhaxnool lahay korkeena wax walba lagu sameeyay aan u jeednaa ma fahantay inta soo dhana dawladda Soomaaliya anaga waa ugu aamusneen waa ugu xishoonayne Soomaalinimaan ku aamusneen rajo iyo mustaqbal imaantoona ku aamusneen maanta xilliga aamuseen lama joogo maanta xilliga waxa way aad soo bixiseen reer Muqdisho dhig isku yeela oo dadnimo yeeshta nin walba amba maamul walba wuxuu ku nool yahay farxad iyo horumar iyo nabad iyo ilaalin uu ku nool yahay iyo ciidan darajeysan oo heesto ku nool yahay maanta adigoona ciidan ka dhisneen oo caafimaad ka dhisneen oo rajo dambe ka dhisneen oo mustaqbal ka dhisneen in maalin kasta lagu gorgortamo oo madqaanaayo maanta ra'iisul wasaarihi iyo madaxweynihi ay taagan yihiin hadii maamul oo yeeshto Muqdisho anaga Muqdisho waxaan ka nahay malaha Muqdisho maxaa wax ugu haweysan hadii intaas soo qofood ay maanta xaquuq hesho ay mataqaanay ay waxbarasho free ah ay hormar free ay hesho maxaa wuxuu noqoysaa maxaa wax helweysan waa ognahay inaad diaspora tiin oo wada kaaneed marka imaaneysiin aw maateen inaad wax noqotiin oo kaliya aadan u imaanina hormar iyo hormud sababtu waxay tahay maanta ilmihiin dibadda ay ku nool yihiin oo dalka lama joogan ilma aan rafaadinaysan iyo maqaamka gobolka akaleysiin ka hadlayn inuu hortaagan tiin sidoo kale waxaan la hadlayaa dadka ku abtirsada gobolka banaadir haduu imaam yahay haduu ugaas yahay haduu malaaq yahay maanta xilliga lama joogo oo la soo soconay oo hebla inoo imaahay la dhahay ma joogo yaa inta gudoomiyaha soo marta kama fiicno midka imaaha iyo midka dadagay kama fiicno annaga wixii dan noo ahaan rabnaa inaan noo qabtaan wixii dan noo ahna waa maamulka gobolka banaadir uu noqdo muqaddas marabna inaan maalin kasta hoos fiirno marabna maalin kasta inaan ficil la sheekeyso weyno Soomaali shan Soomaali waa nin walba gobolkiisa waa u dhiseen waa u nabad yahay waan ku faraxsanahay waan ku taageersanahay laakiin macnaheedu ma aha inaan anaga gobolkeena maalin kasta lagu gortamo lagu shiro oo wax kasta oo hormuud ah la hor istaago ma aha taabid bariyo bixi kara shalaba asoo wuxuu imaaday kaligii soo imaaday ma fahanteen kaligii soo nabaxa laakiin inta gobolka ku wareegsan ee ku nool yaa xaqood iyo xuquuqdoodi al iska raba maanta maanta la aamusay ma aha wax badan waa soo aamusnay dadka social media baant ku saabtu maayna waxa leenahay social media amba wal isla soo wada gala amba daacadnimada shaqeynayso daacadnimada haday shaqeeyweysane dagaalka soo u bilaawdo noqaha madaxweyne ra'iisul wasaare idinkoo tixgelinayo dadka
iyo diinta iyo dowladnimada iyo darajada shaala anaga aan daanahay reer muqdisho aan dowladnimada intaas oo korkeena dagaalka dhacay aan u aamusnin haddee wada shaqeynayso oo la ogol yahay soomaalinimo oo waxba xumaana aysan jirin waa inaad naga garabxdaan maamulka gobolka banaadir waa muqadas ninka iska hor yimaadana waa caadaqaate waa calooshis u shaqeyste ninka isdhahay adaa u dhalata gobolkaaneeti ee adiha lagu magacaabana waxaan leeyahay gobolka adoo u dhalatay haddana wuxuu kaa rabaa dhaqid iyo dhisidoo kaa rabaa ma fahantay haddaanad maanta aadan ku duulaaminaan ku dhahay hormuudka maanta hadalka oo lagu dhawaaqay aadan daba kicinna maanta weligaa waxaad daba kicaysid malahan laakiin haddii liis aamusiyo qof walba la aamusiyana meesheedii waay war iyo dhammaantiis dadka reer muqdisho waxaan idin leeyahay jeelka idinma qaada imanan buuxi waa nin walba inuu meeshiis kasoo istaagaa waa nin walba inuu daafic halkiis kasoo noqdaa maanta maalintii la aamusaaye maaha maanta waa maalintaan dadnimadeeni la soo bixiyna waay maamul aanan hadal ku dhismin male maamul walba ee soomaaliya ka jiro dumarkooda iyo dadkooda u qayliyey dadkoodaana u hiiliyey intaasayna horumar iyo nabad ku heleen haddaan anaka odayaal iyo cuqaashi maanta aan lahayn ee noo hadlaynin oo mid kasta caadaqaata noqday yaa maanta aniga dumarka soomaaliyeed iyo dhalinyarada waa waxaan ka sugaaya jawaab intaas ayaan ka sugayaa jawaab waana mahadsantihiin.